saldhigaasaan ku xidhannahay xalla wax nalagu haysta garan maayno. Cidmaan dulmin, annagii baa nala dulmiyay, annagii baa nala kufsaday, ilmaha iga yaraabaa inta layga kufsaday. Baa saldhigyadii nimankii joogay noo tashadeen, daxoogaa lacaga nagu dulqaateen, way gabadhaydiina xireen, saldhigaasay gurigeliyeen, wata halka ka muuqata. Anigana ilaa shalay garab saldhigan ka dhexooyay ku dhex jira. Ummadda Soomaaliyeed ee boosaasa ku xiranna, saldhigga bartamaha ku xiranna, ilaahi dirti noogu hadla, waxaqa tusa dadka, waxaqa u sheega. Un manka saldhigga dhexe ninka haysta ee qaysaali la dhaho, iyo maxaa ku raadaa mid kale oo asna meel kale haysta, iyo mid maxaa ku raadaa saldhig kale oo asna la dhaho Nuur Salaad haysta. Saddexaa nin baa noo tashaday, inta lacag reerii gabadhayda kufsaday ka qaatee, bay anigii iyo ilmaa igiina midna xireen, anigiina iga oohiyeen ilaa shalay xalkaas intaagana. Ilma yaryar baan haystaa, aan ehel lahay boosa sacidiiba joogta, gabar dhulbaanta baana ehel meli dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro. ilaahay dirta ummadda Soomaaliyeed wax noogu qabta, dadkaas inaa naga furdaamisaan oo iskaga baxno meesha, keliya noogu dadaana. Hooyadan aad muuqaalkeeda ila daawateen, run ahaantii waxaa isoo gubay oo dareen ahaan isoo qaaday oo halkana isoo istaajiyey waxa weeye in sawirka idiin muuqdaa ay iyadana hoos fadhido, gabadheedana ay meeshaa shabaqa ah wejiga kasoo taaganayso, oo ay maamadu ku andacoonayso gabadheedii oo la kufsaday oo dhibaato loo geystay, ayaa haddana annagii kuwii dembigaa sameeyeen intay annagiina soo kaxeeyeen bay naxireen. Wax walba horta Allahu aclam, faahfaahin guud maaragtay gaar ah ama mid guud kama hayno, laakiin damqashada iyo dareenka hooyadaas iyo ilinta ka da-aysa uma eka mid runtii uu dulmi ku hoos jiro markaan si bini'aadanimo aan wax u fiirino. Taliyaha ay maamadan eedeynayso ee meesha fadhiya, ee meesha maamulaya, xaggee bay bini'aadnimadu ka aaday? Maxay tahay gabar la leeyahay waa la kufsaday ama dhibaata loo geystay oo iyadii la xirayo? Haddaysan halka maxay teeda kale dadkii runtii u baxay meesha oo tegey oo damcay inay waraystaan, maxay ula kulmeen inay jawaab fiican taliyihii ka waayaan? Gabadhii hadday damcay inay waraystaanna ay dareemeen in gabadhii loo cagajugleynayo ay gabadhii baqayso aysan hadli karin. War adduunkan macnaha nabaddan iyo nimcadan la haystahay ma sii jirayso haddii qof bini'aadanah awood dowladeed lagu dulminayo, dulmi caadiya awood dowladeed loogu geysanayo, oo isagoo dulmi loo geystay siduu sheeganayo inta lasoo qabto la xiro oo xabsi la geliyo, kadibna ma aragtay kuwii dembiga sameeyeen uu isaga eedu ka qabayna banaanka la geliyo maadaama ay lacag bixiyeen? Waa say hooyada sheegayso, annagu xaqiiq ma hayno. Taliyaha ay maamada ay eedeynayso ee bartamaha saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso farbaa ku godan. arrintanna waa arrin bini'aadanimo waxa ooyaya oo ilmeynaya waa hooyo. Puntland dhaqamada noocan oo kale ah loogama baran. Sanadkii hore bay ahayd markii muxuu ahaa reer ay maaragtay reer kale ku qaldameen dhalinyaradiina la abaalmariyey oo maaragtay xabsi la geliyey oo waajibaadkoodi la tusay oo la tusay magaalada ama waddanka ama deegaanka Puntland in qofba qof ka awood badan u awood sheegan kara inuusan jirin oo sharci iyo nidaam uu ka jiro. Haddiiba marka taliyihii uu tallaabada qaadayo qaybna lacag ka qaadanayo qaybna uu maaragtay sii deynayo siday qaybna uu xirayo, dulmiilihii markuu sii daayo kii dulmanaha ahaa dulmiga loo geystana uu sida xabsiga u geliyo sida sawirka ayda kaga muuqdaan, maxay tahay nabadda iyo nolosha iyo farxadda iyo wanaagga la sugayo? Muxuu yahay arrintan? Waa in taliska ay faahfaahin guud ka bixiyaan, weliba ciidanka booliiska muumin taliyaha booliiska waa in arrintan jawaab degdega laga bixiyaa, ummadda loo xaqiijiyaa. Waxa jira wax badan baa huursanaan kara, wax badan aynaa ogeyn baa dhici kara waxa weeye, laakiin ilinta maamadan waa in jawaab degdega laga helaa. Waayo qofka ooyaya waa hooyo, waxay sheegaysaa in loo awood sheegtay, waxay sheegaysaa gabadheeda in loo kufsaday, waxay sheegaysaa wax aan qof bini'aadnimada ka baxsan oo aan loo dulqaadan karin oo maaragtay aysan awooddeeda lahayn. Xataa waxay leedahay magaaladan yaa iga saara aan ka baxay, wax loo dulqaadan karana ma aha. Arrintan baaris degdega ha la sameeyo, jawaab degdegana ha laga bixiyo. Waa waxa ugu muhiimsan oo lagu kala badbaadi karo. Asalaamu calaykum.